gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa kaga hadlay xaaladda ka dhalatay roobabka ka daaya magaalada muqdisho. gudoomiye madaale ayaa sheegay in caasimadihii adduunka oo dhani uu saameyn xooggan ku yeeshay roobabka, islamarkaana sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur, balse magaalada muqdisho roobabka ka daaya cidna aysan ku dhiman, hanti weyna aysan ku burburin. roobabka da'ayo ee xoogga leh ee caasimadihii adduunka oon arkayna wada maasheeyey, derbiyadii dumiyey, meelaha qaarkood dad ku dhintay, ilaahay mahadiis, ilaa iyo hadda cid wax nooga noqotay ma jirto, cid nooga dhimata ma jirto, hanti weyn ee ku burburtana ma jirto. roobabkii iyo daadadkii socdaad arkayseen, taasna waxaa ugu mahadcelinayaa runtii guddigii gurmadka oo aan magacaawnay ee har iyo habeen u soo taagan oo saacad walba u taagan. iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqadiinana waxaan leenahay laba jibaara, dalkan iyo dadkanba u danqashay rabaan in loo danqaday rabaan. marka aan u wada danqanno, cid kastaba doorkeeda ha qaadato, gudoomiye degmo, agaasime, guddi, cid walba waxaan rabnaa inay doorkeeda qaadato haddii ilaa yidhaahdo. duqa muqdisho ayaa dhinac kale ku baaqay in loo gurmado qoysaska ay saameeyeen daadadka roobabka iyo fatahaadaha wabiyada, kuwaas oo ku soo barakacay magaalada muqdisho. markii ay saameeyeen roobabka oo ka barakacay ama labada shabeelle ka soo barakacay ee iyagana culeyska ku soo dhacay ee daafaha magaalada joogo, waxaan rabnaa iyagana degmooyinka way maqlaayaan iyo guddiga gurmadkaba in gurmad degdega loo fudiyo, loo dhaqaaqaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo, oo lasoo ogaado meeqay dhan yihiin, xaggay ku nool yihiin, xaaladooda waa sidee, joodari ma haystaan, bac ma haystaan, maxay haystaan in la yidhaahdo. agaasinka caafimaadkana maanlowda ayaan amarnay, isaguna wuu dhaqaaqay. hadalkan ayuu gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ka jeediyay xilli uu xariga ka jaraayay dib u dhis lagu sameeyey ambas divorcia ee ku taala degmada xamarweyne, halkaas oo ay dadku u soo nasiinyood iyo dalxiis tagaan, waana goob taariikhi ah oo ku taala magaalada caasimadda ah ee muqdisho. Fartuun Maxamed Cabdi, CBA muqdisho. kani waa premier wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank, la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. premier wallet.